xaaladan waa nolosha dhabta ah way ku sugan tahay gabadhan yar ee lixdan ka cisho jirto kana soo jeedo qoys dan yar ah oo la daala dhacaya nolosha kuwii ka weynaa gabadhan oo dhalan lixdan maalmood ayaa isaga dhagan madaxa iyo dhabarka waxaana arrintaasi sababtay inay naaskii nuugi weyso neeftana ay dib ku qabto iyo dhibaatooyin kale oo xanuun badan ku haya waalidiinta gabadhan ayaa ii sheegay in maamulka isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho u sheegeen haddii ay bixiyaan lacag dhan $6,000 inay qalliin ku sameyn karaan canugtan dhibaatooyinka badan wajahayso Booziya Nuur Sabriye oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa ii sharaxday dhibaatada haysato canugteeda iyo sida ay ula tacaalayso sidaana ku dhalatay isbitaalada tagnay qalliin aadna la yiri lacag aana awoodina qalliimadina dhahan alxamdulillaah idana silingad oo aabiyaha iyo caanaha ay wax lagu siiya naqashku ku dhagaya markuu ooyso afar laad saacana adu qandha oo iska haysa alxamdulillaah ilaahay keen marka waxa iga horantaa naaska si loo siiya naas minugtaan naaska dhiba lagu siiya oo naqashka ku dhago way ku sixanaysa waxa lagu lisaa geedka canaaska lagu lisaa lagu lisaa kabacdi silingaa lagu jiida silingadaas afka loogu dhibciya ilaa intay jirtaa daadeed imiso laba bilood jirtaa laba bilood saan waa ku dhalatay waa ku dhalatay isbitaal waxa ku dhalatay guuleed ah alqowsar isbitaal yiraa ku dhalatay marka dhaqaatiirta u tagtay maxay ku dhayn dhaqaatiirka u tagnay isbitaalka tagnay Digfer aan hore dir Digfer waxay yiraahdeen qaliinka qarash aan awoodin sheegan oo ilaa 6,000 ah marka imaanay ilaa hadda waa ooyneysaa marka saan ooyinteeda saan baa miso waa waqtiga qaar waa aamusanta marna waa aamusanta marna waa ooyte sida habeenkii waa u badnaata ooyinteeda waxaa kaloo dhibaato ku qabta naqashka ku dhaga iyo naaskaas caanaas iyo aan ku sixanayso maxaa codsanaysaa marka wax codsanaysa muslimiinta inay qarashkaas iga saacidaan 6,000 cunugteeda qalinkeeda Moomin Deelaal Cali oo aabo ah qoyskan dhiban ayaa ii sheegay inaysan awoodin lacag dhan $6,000 isla markaana bulshada Soomaaliyeed oo weydiisanayo gargaar binaadnimo oo degdeg ah. Gabadha yar oo arkaysan ilmahaas ayaa waxa ku dhashay isbitaalka Al-Kawsar. Waxa iskaga dhigan dhabarka iyo qoorta waad aragtaa. Dhunteedana waad aragtaa way jican tahay. Naaskiina waxa weey waxa waa la dhijiyaa oo caaga lagu dhijiyaa lagu siiyaa baasha lirada caagada silingada wax lagu siiyaa biyaha cabitaanka. markii ooyneysana naqaskaaba ku xirmaayo waxa is leedahay tan nafta miyaa ka baxayso isbitaal badan ayaan geeyney markay dhalatay kadib waxaan geeyney isbitaal ee Fajr Hospital oo qolo Suuriyaan iyo Soomaalida ay joogan raajii waxay sarsareen waxaan noo direen Soomaali Suudaanis dhaqtar Caaleera Amar oo Suudaani ee Suudaanisa oo qalinka waxa sarraa warqadii Serge qalinka ku soo qoray Digfer tagayna waxa ka maqan karno waxa isku dhigan laf dhabarta xogaa meel kaga dhigantahay markaan Digfer tagayna waxa jiraan ilaa $6,000 waxa la idin gudbinaa ma haynaan nari waxa jiraan waxa la idin gudbinaa nin meesha masuulka kullay 200% waxba idin ka dhimi doona markay sheekadu meesha maraysaa anagu waxa ma haynaa iska soo tagnaa magarta xaafadeena iska keensana gabadhi xasaas aan ku hayna dibkaas iska jira marka dhamaan muslimiinta caalamka iyo Soomaalida ciid iyo haysto waxaan ku codsanayna in naga kaalmayaan qaliinkaas arkaan halka ka muuqday gabadha dhibaateysan iyagana bari qiyaamaha Ilaahay wax u maartaa ugu taro ciid Ilaahay wax siiyay marka sidaas aan jecelnaa insha Allah ta'ala maxay ayaa nambarro ma sheegi kartaa oo dadka raba inay kula soo xariiraan oo sadaqaystaan ay ka soo wici karaan oo mar walba la helaan naxam nambarkeena waxa weeye furaha waa 5 4 3 konton iyo 19 haddii aan ku celiyo furaha waa 5 4 3 konton iyo 19 nambarkaas ay naga soo xiri doonaan oo markasta shidan insha Allah ta'ala wakaas maxaa kale weydiin lahayd turi